runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasibadan casharta lagu sameeyey laamaha dibadda ee xisbiga wadani oo ka kala yimi dhammaan qaaradaha dunida. Marka waxaan leenahay soo dhawaada waxaan kaloo idinka cudur daaranaynaa in waqtigii hore dee la iclaamiyey shirka oo ahayd 30-kii Oktoobar arrimaha la sheegay awgood dib loo dhigay oo ay jiraan dad tagi la soo goostay xilliga ka hor oo weli sugayay inay shirka ka qayb galaan. Waxyaaba badan oo dee baajiyey oo ay ka mid yihiin wadahadalla xisbi ku jiray oo siyaasiyiin muhiima kula jiray ay ugu muhiimsanaayeen siyaasiyiintii hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan filayo sidaa ka warqabteen consultation ama wada tashi bay u noqdeen labada dhinacba. Waxaana filayaa inay iska soo gebagabi doonto insha allahu wada tashigaasi. Xisbiga aad baa ugu koray dee muddadii ka dambeysay doorashada doorashadii isku sidkareedna xisbigu wuxuu muujiyey in uu taageersan yahay shacabiga intiisa badan. Maanta marka la eegana iyadoon la buunbuuninayn waa xisbiga ugu taageerada badan axsaabta jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa maalin walba taageeradiisu way soo kordhaysaa. Waxaa maraka ah degebi waxaan tagnay hadda awdal iyo degebi iyo dareenka shacbiga waxaa ka muuqda inay shacbigu u ooman yihiin isbeddel. Taasoo aad noo soo dhiirigelisay waxaan la qabnaa gobollada kalena ay lamid yihiin. Guusha idina ma oga laakiin ilaahay ma og, laakiin waa la tartamaya. Laakiin saadaasheedaa muuqata ama dabaysheedaa muuqata waxaa loo baahan yahay laakiin inaynu ficil ku darro oo aynu shaqayno laamaha dibadda iyo inta gudaha joogtaaba waynu kasbanno shacabiga Soomaaliland quluubtooda. Maanta dadku way rabaan in isbeddel yimaado, laakiin waa aday arkaada in isbeddelku inaga dhow yahay. Shaqadeedii baa naylaga rabaa, furfurnaanteedii baa naylaga rabaa, dadaalkeedii baa naylaga rabaa, dhaqaalaheedii baa naylaga rabaa. Waan idin hadlaynaa. Marka waxaan ku dhiirraday uun in anigoo weli madaxweyne noqon aan ilaaha kursiga guddoomiyaha waa lagu tartamaya. Waxay taasi muujinaysaa in xisbiga aan qof lahayn, waxay muujinaysaa in fursad la siiyo dhalinyarada iyo dadka kale xisbiga ku jira ee aan kale. Waxay noqon doontaa insha allahu dee dhaqan inoo bilaabmay waa la socoteeno. Waxay noogu mudnaa runtii ragga xisbiga ku jira, ninkay noogu mudnaana wuxuu ahaa Cabdulqaadir Jirde. Waa nin qaran, waa statesman, wuxuu gartay in uu u tanaasulo dhalinyarada ka yaryar. Waxaan leenahay dhalinyaradana xisbiga way ku koreen, dhalinyaro fara badan oo siyaasiyiin ah oo xisbiga ku koray oo dhamma iyo ka mid yihiin aasaasayaashiibu ka mid ah laftiisa. Dhalinyaro badan oo firfircoon oo xogayaasha u badan nimankii halkan miiska fadhiya iyo Maxamed Faarax iyo runtii dee maanta waa siyaasiyiin waaweyn. Barxad Batuun baa ka mid ah, Meyerka magaalada ka mid ah,
حسبيني وحنا نقول جامعتي سياسة دائما يرد في سبحي دول كده ما نحب لنا صارنا إن شاء الله العديد من السوقيين والذي محبنا قينا أريد أبدا من يكون محبنا قينا ما كان ما كان لوبه أي شغلة ينكرنه تعب كان كرنه شعب السومال لأن كده يدبت بقى إنه كسبنا أريد أبدا ما سنتهين السلام عليكم ورحمة الله.